بسم الله الرحمن الرحيم ان داودايال ان وان ان سلامينا ووريه سوماليات بشير جحنوك او كنو الحريها قحوتيه دداب ان ووكيل وريتك تي فيغا ارتي ان اوجوغا اريا دداب ام حريها قحوتيه دداب ان وحان لا جوغنا سيدي وريه ايغو ري او ايدين شيغاي ان فاميل كان وا فاميل كي او كدشاي ان مرحون ان احمد مختار صالح احمد دولو او سيدي وريه ايدين شيغاي ان sanadkii 2018ka bishii 9aad ama September ee 20-keedii lagu dilay magaalada Muqdisho isagoo loo dilay yani si bilaadnimada ka baxsan oo lagu bay marxuunkaas ee sidii wariyuhu sheegay ee waxa loo dilay arin la xiriirta haybso cuguur ee waa dhaqan xun oo diinta Islaamka iyo Soomaalinimada ka xun family-kii ee meel xaaladooda hadba si ay ahayd ba hadda waxay ku sugan yihiin xiriiraha qaxootiga dhadhaab waxaan idin la wadaagnay muqaalkooda ee weegii hore TV-ga RTN sida baraha bulshada ku aragteen Facebook-ga iyo YouTube-ka ee waxay u baahan yihiin in la caawiyo ma haystaan hooy ay seexdaan ee waxa socda ee Mukhtar Saalax oo ah waayeel indhala oo la hagaayo ee ilmihii agoonta ahaa oo yaryar ba socda haaskii laga dhintay ba socota een walaashi marxuun axmed dowlo ya socota waa faamil aad u dhibaateysan anagu waan ka danqanay sababtaas aan meesha na keentay waxaan idin ka rabnaa inaad soo caawisaan inaad hooy u sameeyaan sidaad ogtiin xariiqa qaxootiga dhadhaab waa UNHCR iyo dawladda Kenya waxay ku dhawaaqeen in la xirahayo meel ay ku laabtaan male hantidoodii way ka soo qaxeen haatana iyako kaar aan haysinin oo aan diiwaan gashanayn oo aan hooy lahayn iyey dad dulsaar ku yihiin waad garan kartaan qof dhibaateysan oo haddana qof qaxooti ah marti u ah marka waxaan idin ka codsanaynaa fadlan inaad yacni haddaad muuqaalka naga daawataan codsiga naga aad tixgelisaan sida ugu dhaqsaha badan aad ka soo jawaabtaan faamilkana aad soo caawisaan waad mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم أنا جو إيه مجاعي فرحي أحمد قاسم أهنا إيه مرحوم كصومالي لوجود دلي أو لوجود جو بحاس كيسة أو نهيست أفر عرور والله صومالي أنك إيماني واحد ريال هذا ما نهيسنه كار ما نهيسنه قري ما نهيسنه علمه نرالي أباهين علمه وحي عنان وحي عبان ملهن إسكال نوم دكتان دكسي نوم دكتان xirooyinkan sidii la sheegayay qaxootiyasha inay ka baxayaan oo la wadaayo anaga maanta hadii aan laaban Soomaali kuma laaban karno cabsidii shalay naga keentay Soomaali ilaa hadda wayna haysaa ilaa hadda xataa meesha aan joogno amnigeena xataa caadi ma aha iska cabsaneynaa waayo Soomaalina kuma laaban karno ilmaheena gargaar umaanan haysano magangeli ayaan ka soo doonanay xirooyinka Kenya in amnigeena noola sugo haddana Soomaali idaawaneyso dal iyo dibadda xii idaawanaayo codkayga dhageysto inaan gargaar aanan haysanin hay'adaha hadii ay noqdaan hadii Soomaalida kaleenta ay noqoto daryeel ayaan u baahanahay anaga in la daryeelo waayo kaarkii aan raashinka aan ku qaadanayna ma haysano dadka dirsaalaan waxaan cunno keenaan marna waa helnaa marna waa wayna anaga oradan ku imaanay ilma xataa dhar uma wadano aniga xataa dhar maan wadano odigaana aad u jeedid muuseygan halkan fadhiyo waa wadaadkayga aabihiis naxtintii oo ka naxay wiilkiisa ayuu indhaha u beelay inintiisa way socotaa kaadida xataa ma cisho karo lugihii ma soco karo Soomaalida walaalaheen meel alaale ay joogaan inay noo soo gurmadaan il naxariis leh ay nagu fiiriyaan hay'adaha annaga waxaan rabnaa in garab fiican nala siiyo amnigeena noola sugo annaga ilaa hadda cabsi ayaan ku noolnahay waad aragtay ilmo marka uu aabood nool yahay marka ay yihiin aqoon way kala fiican tahay naxtin weyn waxaan dareemayaa culays weyn aniga isaabsan ilmaha aqoon ay iga yihiin oo aabba ay isugu nooleen cidaheedana waa cid oo daruuf ay hayso reeraha ilmaha iga dhalay waxba ma haystaan waa cid oo daruuf ah halkii ilmaha hayay familka hayna Allah u naxariisto oo ka dhaxbaxay hay'ad haday noqoto garab ayagaan ka rabnaa hay'adaha walaalaheen noo imaadeen dal iyo dibad naga duubeen fiidiyoogan ayagaan ka sugeynaa adeeg sida ugu dhaqsiyaha badan sidaan guriyo ku heli lahayn sidaan kaar ku heli lahayn sidii amnigeena noola sugi lahaayay halkii aan joogna xataa waan ku cabsaneynaa